wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland wuxuu maalinimadii shalay kulan la yeeshay warbaahinta madaxa bannaan mas-uuliyiinta maamula wuxuu war saxaafadeed ku soo saaray markii kulankaas uu dhammaaday in wararka ay tabiyaan warbaahinta madaxa bannaan weliba TV-yadu inay horeysiiyaan wararka Soomaaliland iyo sidoo kale in wararka Soomaaliya ka yimaada la odhanayo wararka caalamka maxaanidii ka haynana waxa ka mid a oo laga dhigayo war caalam Soomaaliya maadaama aynu nahay laba dal oo siman ayuu wasiirku ku yidhi war saxaafadeedka. Garyaqaan Saabir Cabdirasaaq Ismaaciil, waxaad ka mid tahay garyaqaanada Soomaaliland. Sharciga muxuu ka qabaa sharciga Soomaaliland in wasiirku sidaa uu hadlayo, muxuu sharcigu ka qabaa? Horta wuu mahadsan yahay TV-ga Star TV wareysigaa uu siiyey, wareysigaa aan la yeeshay iyo wariye Axmed Daahir. Horta saxaafaddu waa saxaafad madax bannaan, dhinaca laga eegayo saxaafaddu waxayiyadu xor u tahay oo ay magaranaysaa ay xor u tahay siday u tafatirayso wararkeeda. Laakiin sida dowladda waxay kala shaqayn kartaa wixii anshaxa qarannimada ama wax u dhimaya amooxa qaranka wiiqayo kale dee waa la idinkala yeelan karaa waxaan kara waxaa ka daaya. Laakiin iminka Soomaaliland iyo Soomaaliya wax laba dowladood magacaaba u kala gaarawa Soomaaliland iyo Soomaaliya. Haddii ay warbaahintu leedahay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliland dee farqi weyn baa u dhexeeya. Taa macnaheedu maaha in Soomaaliya wararkeedu un laga warramayo, laakiin magacii baa kala seenaya maxayday dee caddayn. Markaa Soomaaliland haddaad tiraahdo wararka Soomaaliland ee weliba ahmiyadda leh ee warku isqiimeeya warka imika maxayday tusaale ahaan imika Soomaaliya oo kale haddii dee doorasho madaxtooye ka dhacday dadku dee waxay u dheg taagayaan aada u xiiseynayaan wararka Soomaaliya, cidda ku guuleysatay cidda. Marka taa macnaheedu noqon maysan lalaa saxaafaddii workshop Soomaaliland ama wasaarad qabta wax kala ka horeyso. Taasi dee warka cuntubu TV-gu baahanyay. Marka waxay noqonaysaa aduu faafreeb bay noqonaysaa. Marka dowladda dee wixii qarannimada ama wax dee maganaysaa u dhimay waa lagala hadli karaa. Laakiin warbaahintu iskeed waxay ugu madax bannaan tahay dee sida wararkeeda u qiimeynayso, sida ahmiyadda u kala siinayso, sida maxayda usoo qabtay. Sharciyana maxayda dee waxaan ma bannaana tastuurkuna maxaydi saxaafadda waa xoor buu ka dhigay, xeer saxaafadeedna wuu jiraa oo ma sheegayo dee in qaranka Soomaaliland dee markasta dee titleka headlineka lagu soo dhejiyo. Marka dee tan qaranka Soomaaliland iyo Soomaaliya kala soo ceedana magacaaba kala seexay. Marka sidee loo eego Soomaaliland iyo Soomaaliya dee in laba dowladood kaliya waa la kala garanaya. Marka dee anugu waxaan u arkaa dee go-aan iyo fikir iska laabla kaca, laakiin cilmi iyo looma eegin sharci looma soo marin. waxaa jira xisbiyo mucaarad oo Soomaaliland ka aasaasan. Xisbiyada mucaaradka Soomaaliland dastuurka Soomaaliland iyo sharcigu muxuu ka qabaa in daliilaha ay xukuumaddu u soo jeedinayaan ama hadallada ay ku hadlayaan ha wanaagsanaadaan ama ha xumaadaanba ama daliil ha noqdaan ama wanaag u furayaan oo ay xukuumadda u gudbinayaan ha noqoto in TV-ga qaranka Soomaaliland laga soo daayo oo laga gudbiyo hadalladii xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale dadweynaha ka cabanaya su-aalaha xukuumadda, sharcigu muxuu ka qabaa sharciga dastuurka Soomaaliland? Horta TV-ga qaranka ayuu yahay. TV-ga qaran marka waxa weeye dee qaranka ayuu dhexeeyo waa loo sameeyey. Sharciguna siduu sheegayo xeerka asxaabta kale wuxuu dee qodobkiisa sideed uu sheegayo leeyahay warbaahinta way u sameeyeen xisbiyada qaranka si siman oo xor ah ayaa lagu soo deynayaa dhaliilahooda iyo markay musharaxnimadooda iyo waxa ay qabsanayaan mana dhacdo oo dowladdu waxay ka dhigtay dee TV u gaaro xukuumadda kolba meesha u xilligaa taagan. Laakiin TV waa TV qaran oo ummadda u dhexa oo siman. Marka adigaagan xataa muwaadin ah imika muwaadiniintu taxpayer wey cashuurtay bixiyaan, cashuurta aanan uu bixiyo wasaaradda dee lagu maalgeliyaa wariyahan anigu ayuu shaqaale u yahay. Marka waxa weye macnaheedu in la fahmo qofka danyarta ah ee saxaafadda dee lacagtada bixin karin halkee buu marnayaa cabashadiisii hadduu waxbarasho ka cabanayo, hadduu biyo la'aan ka cabanayo, wuxuu xaq u leeyahay inuu wargeyska TV-ga qaranka uu ka qabto loola soo daayo si ay dowladduna uga jawaabto baahiyaha tabashooyinka muwaadiniinta. Marka in TV-gu noqdo TV ii dhaha oo wixii dowladdu soo daayo dee horta waa nidaam la qalday. Marka TV-ga naftigiisa waa TV sharciyan loo siman yahay in cid kasta oo muwaadin ah oo cashuur bixisa dee xaq loo leeyahay laga sii daayo, laakiin ma dhacdo. taana waa qiimo dhaca ku riday
warbaahinta madax banaan TV-da madax banaan inta badan mucaarid iyo muxaafid ay dheeli tiraan taasina ay noqoteen dadku xiisayaan laakiin markuu TV-gu noqdo dhinac kaliya tii qofkii dhinacii kale bal miisaan weeyd qofkii ma xiisanayo marka ma loodan karaa TV-ga qaranku wuxuu baal maray sharci u yahay dastuurka Soomaaliland ha TV-gu xukuumadda sawir baal martay mana ixtiraan wulina kama hirgelin ha ilaa kuu hor ilaatan xukuumadani ma ku wax sheegtay inayadu shidaalka keenaysa dalka isla markaana dib ugu yimineysa ganacsatada ganacsataduna aysan shacabka ugu gudbin doonaan sharciga Soomaaliland ma ogolaanayaa in dowladdu intay kooto ku xirato shidaalkii ay ka iibiso shacabkii horta sharciga Soomaaliland waxa kooto la yiraa ama cid gaar inay wax u xirnaadaan oo noqonaysa cid gaar inuu wax u koosanayo keligeed ay wax keento iyo monopolidi sharciga horta ma ogola dastuurka runtii xukuumaddu waxay ku timid waa dastuur iyo nidaam bay ku timid dastuurkaas meel ku shaqeynaysa qodobka weynaa dastuurku wuxuu sheegayaa in suuqu xor yahay ganacsi xor ah mabaadiidaas uu ku shaqeynayo marka koota iyo monopol waa uu ka reebay dastuurku marka macnaheedu waxa weeye dawladdu lama laha wax ma soo dejin karto oo dastuurku ma diidana way kula tartami kartaa ganacsayaasha waa suuqu xor tahay shidaal bay keeni kartaa inta iskaanta shidaal dawladdu ayay ku ay qiimo jaban ku yibin kartaa si ay u jabiyaan shirkadahan kale shidaalka keena marka taasi dadweynaha ayay ayay u tahmayday in dan marka hadii imka tusaalahan dawladdu imka iyadu keento ay kooto ay sidan sameeyso dadna ay waxay ka siibisa shirkadaha dadku may korayaan oo cashuur iyo wixii baa laga sii qaadaya marka calaamadu waa inuu qaali noqdo imka marka dadka waxa u dan ah maxay yahay inaanu hantida ama ganacsiga umad dhinac kaliya ku kooban yani wax dee umadu ay ganacsiga u dhaxeeyo noqdo marka dawladdu maxay taas u banaantay laakiin inay kooto tiraa shidaalka dalkan keenana anaga idinka siibina kaas wax noqonaya waa kooto nidaamkan waxa isticmaala dawladaha hantida communismka marka inagu waa dawlad democracy ah sidoo kale ugu dhig marka waxaan maleeyaa go'aankaas sharci loo meegin kumanu soo bixin baa filayaa sharciyana ma waafaqsana aad iyo aad baad u mahadsantahay garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil.